beer ku taala waqooyiga gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka oo ah meel aad u boor badan ayaa jilaaga Eric Baldwin oo qayb ka ah filim la duubayay waxa loogu dhiibay qori kaliyaha agaasimka filimka ayaa Mr. Baldwin waxa uu dhiibay mid ka mid ah saddex qori oo goobta yaalay sida uu sheegay Joel Cano oo baare ka ah xarun booliis oo ku taala deegaanka qoriga ayaa loo maleynayay markii hore inaanay rasaasi ku jirin Mr. Baldwin ayaa rasaas furay waxana dhimatay gabadh madax u ahayd sawir qaadayaasha ninkii filim kahagay ayaa isna dhaawac soo gaaray waxana su'aal laga keenay sida la isugu halayn karayo amaanka qoryaha lagu meetolo filimaanta kaliyaha filim hagaha ayaan ogeyn in rasaas nuuri ay ku jirtay qoriga uu dhiibay Mr. Baldwin iyo nooca rasaasta ku jirtayba natiijada ayaa waxay noqotay dhimashada Helena Hutchins oo ahayd 24 jir madaxii sawir qaadayaasha kadib markii rasaasi ay kaga dhacday laabta waxaana la geeyay cusbitaal ay jaamacadi leedahay oo ku yaalla magaalada caasimadda waa gobolkaasi ee la yidhaahdo Albuquerque halkaasoo ay ku dhimatay hagihii filimka oo isna dhaawac uu ka soo gaaray garabka ayaa waxa lagu daweynaya xarunta caafimaad ee la yiraahdo Christ St. Vincent Regional Medical Center ee degmada Saint Fe. Ninka dilka geystay Mr. Baldwin oo 36 jir ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu sheegay inaanu cabiri karaynin naxdinta iyo sida uu uga xun yahay masiibada galaafatay nolosha Helena Hutchins oo ahayd hooyo iyo xaas, isla markaasina uu sheegay inay ahayd qof uu qushuucay oo shaqo wadaag ay ahaayeen. Waxana uu ballan qaaday inuu si buuxda ula shaqayn doono ciidamada booliiska ee baaraya sida masiibadu ay u dhacday isagoo intaasi ku daray inuu xiriir la sameeyay ninkii qabay gabadha uu toogashada ku dilay una sheegay inuu taageerayo isaga iyo qoyskiisa lana wadaagay niyajabka uu dareemayo ninka iyo wiilkooda iyo waliba dadkii yaqaanay Helena beerta la yiraahdo Bonsana Creek Ranch oo ku taala degmada Santa Fe laguna matalayay filimka ayaa isu beddeshay goob dil ka dhacay oo baaritaan uu ka socdo waxana baarayaashu ay doonayaan wax kasto ka caawin karaya sida dilku u dhacay waxyaabahaasi ayaa waxa ka mid ah balin uu jiro muuqaal la duubay markii uu dilku dhacay iyo taleefanna lagaga tagay goobta waxaa jira warar sheegaya in shaqaalaha shirkadda filimada soo saartay Rasti ay qabeen cabasho dhanka shaqada ah isla markaasina isaga dareereen shirkadda toddobaadkii hore hubka lagu metelo filimaanta ayaa shuruucdooda la adkeeyay waxaana loo qaataa shatiyo iyadoo lagu tababaro dadka filimada metelaya si khatar looga badbaado shirkadda Aflamte Rasti ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in amaanka shaqaalaheeda iyo dadka la shaqeeyaba la siiyay ahmiyadda koowaad isla markaasina aanay jirin wax cabasho ah oo og yihiin ilaa hadda ma aha markii ugu horeysay taariikhda qori la moodayo inaanay rasaasi ku jirin uu galaaftay nolosha qof jilayay filim sanadkii 1984 ayaa jilaagii loo odhan jiray John Eric Hexam uu madaxa isaga toogtay qori uu moodayay inaanay rasaasi dhuunta ugu jirin sanadkii 1993 jilaagii caanka ahaa ee loo odhan jiray Brandon Lee ama Bruce Lee ayaa si lama filaan ah waxa uu dishay rasaas ku qaraxday qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500